ايوه يعني حالة ay ku jirtay mid un صحيح. baan ku sheegayay Cabdiraxmaan oo ay hadalkayga ku jiray in waxa weey gabadha la afduubtay oo dad waxa weey madax u duubay afduubteen waa kow gaari lagu qaatay in ka sheekaysanayo kiiskeygu isma waxa weey saarna waxa weey ma taqaanay sida afduubka u sheegatay sida irbada loogu muday ragga waxa weey hayay ee gacanta ku hayay niyo aan waxan waan hayaabay ku tiri mu oran lambarkeedaysi waana garaacaya midda kale markii dambe ee la yiri inanta garaac waxay dhaheen may inanta ha garaacin adigu wuxuu ma garaacayo inantaas sababtoo ah waxa laga yaabaa in iyada dhibaato loo geysto ta halkaa waxaa ka cad inaanu inuu wuxuu soo sameeyey tahay oo ah haddii inantii la garaaco markhaati ma furi karto oo wax jira wixii maaha laakiin inantan soomaaliyeed nabarro waa ku dhaceen waa aragnay ciddii ku dhufatay allaahu aclam annagu inantaas maaragtay kuma deganayno oo ma lihin nabarada iyadaa isku dhufatay nabaraha cid kasta si kastaaba hagu dhaceen way ku dhaceen laakiin maanta meesha waxaa nooga caddaatay in waxaan laga soo shaqeeyey sababta caddaynaysana waa maxay su-aale mu weydiin midda kale iyada qofkii inantii inanba soo fuushay safiic cukaash la dhaho inantii su-aale weydiisay su-aalihii labada su-aale markay weydiisay inantii ugamay jawaabin markii waxa soo booday daahir oo uga jawaabayay su-aalaheeda iyo alibaadiyo gurcel inankay ugu qornayd iyo soy soy ayaa uga jawaabayay marka ay ku celisayna hees baa lagu dul saaray halkaa waxaa ka cad in wax ay soo abaabuleen ah midda kale sheekada beenta inay tahay iyadana caddaysay waxay tihi shanta nin ee wejiyada xidhan haddeeg wejiyadooda may arkeyn waxay tihi shanta nin habar awalla bay ahaayeen soo maad garan waxay tihi sacad muuse shanta nin ahaayeen recordinka wuu yaallaa soo maad garan dad indha xidhan oo aadan garanayn sidee baad allaba taliyaa magaciisa sheegaysa waxaa tihi taliye hebel oo laba nin la socdeen cabdulaahi la dhaho ayaa ii yimi soo maad garan taliyuna wejiga wixnaabay leedahay marka halkaa waxaa ka cad sheekadaas sheeko jirta maaha laakiin daahir waxaa laga rabaa iyo dadkii inanta meesha keenay in ay arrinkaas soo caddeeyaan waad mahadsantihiin eeg inabaradu way ku dhaceen laakiin historiga marka la eego dad maara social media in door daawanayay oo dhegaysanayay oo sida wax u socdaan fahmi karaan nahay moogtahay markaan leeyahay ma jirto waxa weeyaan inanta waxay tiri shan nin oo indha xidhan ba ii yimi shantaa nina waxay leedahay waa shan nin oo sacad muuse ah waxay tii taliye indha xidhan ba ii yimi taliye cabdulaahi baa la dhahaa say ku ogaatay su-aasha imanaysa waa taas horta gabadha in dhibaato soo gaadhay wax muran ka taagay maah laakiin qaabki waxu sheegayso bay waxoogaa kay qaldayn irbadna maxaa keenay la geliyo irbadaha iyo dhakhtar la geeyey maxaa keenay bal wareysigeeda xataa waxyaabo badan baa ku jiray imika daba iska soo daba gadaal iyo dababa noqonayaba maama saafi sida ha horta aniga waxaan jecelahay markaan wax ka jawaabayo inaan si fiican usoo dhageysto waxaana rabaa inaan gabadha ku laabto maadaama aan guriga ka maqnaay oo hadda aan imiday inaan soo dhageysto kadibna aan mar kale adoo falanqeynaysa horta aan ku falanqeeyo kula falanqeeyo taas horta waa kow laakiin intaan hadda inta ka dhageystay waxaan idiin sheegayaa horta gabadhaan hadday dhibaato soo gaartay xaq waxay u leedahay inay isla somalilan ku dacweyso dowladda ku dacweyso dadkii dhibaateeyey ee tiraaho ma mudni anoo naaga iyo ilmo yar wata sidaas la ii galo dacwadeedana ay gudbisato anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii la yiraaho somalilan iyo soomaaliya yaad ku kalsoon tahay haddii la iweydiiyo waa ilaahay dartiisaan uga jawaabayaa waxaan ku kalsoonahay somalilan sababtaan ugu kalsoonahayna waxay tahay waa meesha keliya aan isleeyahay maanta soomaaliya way ka badbaadaysaa oo waa meesha keliya oy ummaddu nabad yar haba yaraatee ay ku haysato yacni sharci yaroo kala dambeynana uu ka jiro ayaan aaminsanahay marka haddii dowladdu dhibaatadan ay gaarsiisay gabadhaan horta iyadaa u eelan oo waxaa la yidhi qof walba wuxuu geysto way kusoo bixi doonaan uma malaynaayo
لكن dhibaatada gabadha la gaarsiyay waxay ila tahay aniga inay cadeeyso tiraaho qofkaasi qofkaas ay gaarsiyay mana mudni dacwadana ay ku cishato dadka ama dalka Soomaaliland inay ku cishato dacwada taas oo ay ka heli karto xuquuqdeeda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliland u dhashayna waxaan leeyahay please yeena xadaarad idin qaadin naceebkiyo idin ka tanbadinin wiilashii lagu dilay Muqdisho xataa waad xasuusataa xuquuqdooda waxay ku waayeen laba gobol iyo laba dad oo isnaayib ka dhaxeeyo dartoodii ku waayeen maadaama dadku uu yahay dad kala riixan ee aan isjeclayn ee aan waxba isku darsanin ee aad isugu foogan isnaayib siyaasi ahaan isu naceb waxaan rajaynaa aniga inay wiilasha Soomaaliland iyo gabdhaha Soomaaliland ay hadalkooda يعني كفير صدان ما دام قفك دهاي ودبانهاي داوعا إغيال وانا اللي إسود دلي I feel sorry كليا أيا مدنتهين إنا قبرد دهدين dibna aad ugu raadisay xuquuq deeda maadaama idinka la idin ku tirinay maanta aad tihiin dad dunidu inay ixtiraafto sugaaya ee nolol sugaaya waxayna dhigi lahaa cadaalada ku hadla حقوق جوجيا ها اسدهينا نعيب درتي سال ايدين يلايا يعني دادك حن ولا اوغيهي دادك حن او يعني اد حن وا دادك مقدسه جوجو وا داد اسقرحيو وا داد ماركت كفسغو او عادي كيهي دلك عادي كيهي قرحه عادي كيهي وا داد aan noloshooda jeclayn maaha laakiin dad baa u diidan inay nabad noqoto waxaan fiistay maxkamadda kale waxaan fiistayil dhihin aniga waxaan ogahay inaynaan xuquuq dad Muqdisho jooga ama matalaya ama qabiilka gabadha ay ka dhalatay oo u raadin doona gabadhaas xuquuq ma arki doontaan waana been ما فهمتين لكن وحي جعليهين دادك كالي إناي كدر دوران أي حنونجيان ما دام أي أيوهيهين داد حنونك كسميسن adi moqta qofka markuu narcissistic yahay wuxuu jecel yahay all of them inuu ka dhigo umadan xanuunka gaarsiiyo marka dadkaasi waa noocaas saas daraadeed waxaan u leeyahay gabadhaan yeenan xuquuqdeeda ku waayin labadiina dhexdeeda gabadhaan hadii dadkiina oo Soomaaliland ay wax u dhimeen idinka iska soo dhex saara xaqeedii xuquuqdeedina siya maadaama ay hooyo tahay maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay maadaama ay vulnerable tahay ay woman tahay Soomaaliyana waa ogtihiin ba inay naagu wax xuquuq ku lahayn marka gabar Soomaaliyeed ay iska ilaaliya hadalada qaarkood marka waa soo dhageysana markaasan falanqeynaa laakiin kulay nabad ka dheer baday meesha aad ka dhigay taasan ka xumahay taasan ka xumahay halkii hoob aan qabnay ee falanqeyga way adiyad Abdirahmaan ma garan tii magaalooyinka Soomaaliyeedna way ka wada dhaxeeyaan isku gudubka iyo wax weey ma taqaana in isku tagaana wax weey ma taqaana waa ummad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed cidna laga ma xigo ee horta in kiiskan anigu wax weey madmado badan ba Abdirahmaan oo ku jira gabadhana waxa weey kiiska la timid madmado badan ba ku jira dhaawaceega weyn oo aragna dilkeega weyn oo aragna laakiin meelaha uu kaga yeelay dilka iyo dhaawacu waxa weey waxaan soo raaknaa oo ma gabdhay isku boodeen in sabaxad looga degay baad mooda jilbaha xorxorsan waxa weey garabba isagu la duunsan marka waxa weey dhulkan ma taqaanay ay ka sheeganeyso waxa weey ma taqaanay lugu aftuubay Abdirahmaan oo horta niyo aftuubka noocana horey uma dhici jirin Soomaaliland lagu ma aqoon dhalinyar badan oo Muqdisho ka timid oo waxa weey qaarkood madaarka iyo magaaladaba laga xiray ba jira oo kamid aha Bilal Bulshaawi Miss Well iyo waxa weey fanaan kale oo bardhowta isaguna lahaa waxa weey ma taqaanay waxa weey show ba lay diiday oo waxa weey ma taqaanay dalka ka baxaa ma taqaanay laygu amray marka dhiyow Bilal Bulshaawi wadarkaysan magaalada dhexdeeda ka hadlay markii la soo daayay Miss Well waxa weey ma taqaan laftigii airport ka hadashay wadarkaysan marka arrimahan gabadhan ay dadkii ay ku degtay iyo waxa weey asxaabteediba isku dhaceen kadibna waxa weey ma taqaanay iyagii ba waxa weey ma taqaanay marka dagaal ka dhex qarxay kadibna waxa weey ma taqaanay dilkan u geystay weyna qarinaysa wax badan bayna gabadhan qarinaysa xaqiiqda marka laga hadlo niyo kiiska hadayna dul tagno kiis kale ku dul qarinayso inay ceebooday iyo wax weey baraha bulshada loo mariyay diidan tahay iyo horta inantani maaha waxa weey ma taqaanay xil dhibaarad ma ahayn wasiir Soomaaliya ma ahayn gabadh waxa weey qafka qabiilka ku hadasha ma ahayn gabadh waxa weey maamul goboleedada waxa weey fargashata ma ahayn de gabadh kale oo caana oo fanaanada oo la yaqaan oo sida farxiya fiska iyo waxa weey fanaaninta koonfurka soo jeedana ma ahayn
لكن waxay tahay dewa gabadha iska waxa way ma taqaanay ciyaalka magaalada ee raaxmar ah een runtiina waxa way ma taqaanay dad badan ayna sidaaba u sii aqoon oo taheesayguna ayna qarxin bay baahayd oo mar heesa ay sharma boy la qaaday wuxooga heesta waxa way ma taqaanay maxay soo iibi iyo yaanyo soo iibidaas yara qarxday لكن هسا كلا أو قرحي هبا يراتي مالها مركا إن قبض وقت كوتشر تماهين ما بقول قبل هذا كوتشر تماهين سيدنا أي إذا ما دأمني جا سي أي دو كله أي وحوي متقن أو دبق جلين أنا قوم جرنا يوم يعني حالة ده كوتشر تي مد أم بنا كوش شجع يا عبد الرحمن أو أي هذا الكيكة كوتشري إن وحوي قبض الله أفضوبتي أو ضد وحوي ما دحوت دبي أفضوبتين وكو جاري لقو قاتي إن كأيد الشيء المها يري وغيليه وعسكري قليلي عسكري هنا حبط أي كفك تي، بل هذا الكهو فيرسو حبطن وحوي متقنعي بستولدن يالجو هاي وحوي متقنع عسكري هنا مركو المهير قليلي وحوي متقنعي أي كفك تي مين ضد كل عين مين متقنعي عود كي يحبط العادي لمغلين قاري وحوي متقنع حبط وكل حد عادي ما لمغلين وأرمه وحوي يسكون غنقنا يا قريبة لجو هاي بيتري إنت هصو عشة وحوي دختر بالي جيتري oo waliba islaantii waxa la weydiiyay islaantii irbada kuumadii ma taqaana ha waanu sheegay marka arintani waa arin iska hor iyo daba imanaysa beena u badan oo wax weey ma taqaanay irbada hadii lagu muday anu waxaanu qaataa raxmaanow taa irbadana niyow ma gabadhan ma daroogo iyo waxa weey ma taqaanay bariyahan dambe dhalinyarta waxa weey ma taqaanay Soomaaliyeed waxa ku soo badan walibana waxa way dhalinyarta waxa way magaalooyinka daroogada waxa way aad ugu soo waxa way ma taqaanay badan miyaan siri taa waxa way irbada waxaan u qaatay in hadiiba waxa way qolada CID de qaadeen oo waxa way ma taqaanay islaadeen gabadhan inay daroogo waxa way ku lug lahayd loogu tumay CID dana loo sheegay sida CID du ku qaateen deetana leeri waan ka jeegaranayna in waxa way ma taqaanay dhigaaga daroogii ku jirto oo sida irbada waxa way ma taqaanay caafimaadba loogu baaray waa wax yacni kiis ma aha dhinac loo qaadi karo oo jahale waa kiis ku jahwareerinaya ayda qof hadii dhibaato u soo bandhiga ama uu maxkamaddii saymaad waxyaabo badan buu baari jiray caawa isla daqiiqadiiba Isaaq oo buu la soo booday hawiyad ku soo duushay muxuu markaas sidii oo beesha Isaaq baa kiiskan dul saaran yahay beesha Isaaqna inay ka soo jawaabtaa loo baahan yahay kiiskana ay dhinac waxa way iskaga baraxaan oo ilaahdan waxa way anagu hawiyow haddaan Isaaq nahay beesha Isaaq ee Soomaaliland degan ee beelaha kamida waxa way reer Soomaaliland haddad gaar ka yeeg noogu eedeysan kiiska waxa way kiiskaas sidaas u dhacay inay soo cadeeyeen bayaga looga baahay beesha Isaaq een kiiskaasina runtii wuxuu u noqday gabadhaasi isla markiiba in qabiil lagu riixo oo waxa way daahir qabiilba markiiba waxa way u saaro marka in Cabdiraxmaan oo kiiskani waa kiis waxa way iska hor iyo daba imanaya qolada hore ka qaadatay internetkeeda leedahay la baxdo maanta hadii Soomaaliland lagu soo eedeeyay arinka intaan la eeg horti inaad afka weynaysataan oo difaac gashaan maysan ahayn balse way dhacday oo qof walbaba sida dumaleynaysid ma ahan maanta Soomaaliland anaga haddaan nahay abgaal kama sugeynin maxkamaddu inay dhufays wada galaan ay gabadhi wada beeniyaan taa horta way idu ku dhacday balse garaadkii garashada ani Soomaaliland ma ahane islaamaha iyo odayaasha inta soo koraayo internetka freega wataa lacagta kala baxa intaas aan idin leeyahay waxay ahayd gabadha waa la dilay dibkeeda waan aragnay sidee wax u dhaceen yaana sameeyay meeshan TikTok aad dhaha waa la kala kacsada cid moog ma lahan balse in maanta hal qof laga waayo u damqado gabadhi ay dadka meediyahan ku jiro inta wada saarna Soomaaliland ay wada dhahan kiisku waa been gabadha xataa raacshikeeda fiiri wajigeeda fiiri way ka dhacday way ka dhashay waa ka xunahay dhagaha furo walaal macaan dhagaha furta gabadhan hadalkeeda run noqday ya hadalkeeda run noqday Soomaaliland oo intiina xun inta Soomaaliland ma wada xumeeyna afkii gelin waxtamada aan aad isku midana walaal macaanay qaqabo bohol aanahay gelinina soo qado qabiilka oo ka yimaado inuu isdifaaco oo beeniyo TikTok loo wada joogaa taa horta wax ka dhimaayo balse aniga in maanta waxaan arkay dad dhahayo ogbaan oo saa soo tiro hayso soo qaada xataa lama taaban deen gabadhu waa Soomaaliland aan ogbaad waa wadankii u dhalatay walaal macaan waa fanaanad maayaga taabanay laakiin aqta naga wiya waxa shaqo laga dhex arkaya dadku waxay isku qaldayaan irudiga xarooy dadku waxay isku qaldayaan taana idii qadeena walaal aanana gambani gabadha waa gabar hawiya welina xasan shaqaya ku sawir wajigeeda ku yaalana waxa isla waalir
تانا تاسان كدا وجد يلا وقف مع الله سومان لانو قبل وين نقدشين حد أري كان وحن ريال تمر كان وصل نقود محكمة ده ما أنت مر كان دقي سنة وحياه وبدن ويجا قبل حين وأنا قرون تكم كم جنب دوا وودوك سونا هاي وأوت هاي وحياه وبدن ويجا قبل حين بس وحن سومان لانو قف الدنيا ما دام أنا قد يبقى شغنا أي قبل نقدلين وركيس كوانيل سو بارا هويو سباب قالوا أريكان سيداد مودان معهن نكا دار عرسو وليقينا سيداس أحايان إزدو ميريسيو أقين ماشيان كسو قلين دي عفكي فرتان أنا قنين عفكي فرانو وانكو قصبان هاي سومالي دي جوكتو حالي رسين مقدش أو إساقا هلا ويرر دي سومالي بدن هرقيسي جوكتين نوال ويرر هاي هاي تاديه ماني ولا لا ريالة تيقا عني معدو قبدان وحي كل عو حقيقة دي هنغسو قرب حانو أي سومالي هاينو كان وحي جرو وف ميديا سوف دي ستي ويلنا ان كالات المام تدكي او دباتد انت اسلاك شاكتي ديو محكمة دو حان اعمسنا كيس كان ان فريه سلكيني كرو سيسح لو كيني كرو حد دي بان نقطو واتا سا ويلقيت بتيك توق وحالوو كالكعسنا دي حد دي رون نقطاني دي ساق ما انت مرضا كدا عدو حتلو عندها هاي ملهاني عاني سيل عرش برو حان جوغاها اياه شكا بادن ودري مدام يقول كسارني داهر على سو حلو سعودي باشا الساق ايا لقى هذا الهيلو افلاقا ديري ما كاعدش ما تراضي باشا الصديم كو هاد ليسو كو قول الكرا الله صوفر تي قول كان محكمة دا اهين هاني كي يقف كلا هاد الليبا الساق احيد كلا مي هادين لابا عدد كان لشيدا ينو عدد كينا انت انا كان او شيدا انا نهر انا ويشيد انت امو ين مين كلا يارك تاوي دي يدا وي كبدا سوماليات هادين لدولمينا انا حقيد وصول لعنو هادين لدولمينا إن لا يراه ده قلت قاسمان ده إن تاسمه مهمة.